inaad tihiin kuwii noogu kheyrka badnaa qaar qaybay oo dhakada ka qabtay qur-aankii ilaahay annagaa madaxna lagu sheegaa laakiin xaqiiq waxaa idinkaa koreeya waayo kitaabkii ilaahay ayaa noo haysaan waxaanan idinka rajaynaynaa inaad qayb ka noqotaan kuwa dalkan bedelaya mustaqbalka insha allahu tacaala waan idiin hambalyaynayaa hambalyaan la mid ahayn hambalyooyinka aan diro marka aan joogo qalin jabinta hambalyadani way ka duwan tahay waa hambalyo loo hambalyaynayo qaar khayr badan waa hambalyo loo hambalyaynayo qaar ilaahay doonaya macallimiin wanaagsan oo intay adduunyada iska naceen ilaahay raba inay ajar iyo xasanaad iyo nolol wanaagsan adduunka korkeeda ku noolaadaan aakhirana inay jannada tagaan alxamdulilah allahu akbar walaalayaal anigu ilaahay kelmad mubarak iga keenay waxaan idhi ilaahay idinkii hargeysa waxay noqonaysaa magaaladii qur-aanka ilaahay baa naga keenay maalin walbana waxaan u joognaa caruurtayadii oo qur-aankii baranaysa oo xifdiyaysa ma malayn kartaan saan ugu faraxsanahay inaad magaalada dhexdeeda ku baranaysaan qur-aanka ku qaybaysaan qur-aanka waxaan sidoo kale ku faraxsanahay waalidiintiina in ilaahay garansiiyey inay madaariska waaweyn idin geeyaan saa qur-aanka u barataan ilaahay oo noo aqbal in ilaahay hargeysa ka dhigo magaaladii qur-aanka magaalo muslimiinta oo dhan ay usoo doonato inay qur-aanka ka bartaan waxaana ilaahay ugu xamdi naqaynaa in jaamacaddii qur-aanka ay iyaduna inoo dhismayso alxamdulilah waxaana ilaahay ka baryayaa jaamacaddaasi inay soo jiidato muslimiinta adduunka oo halkan ay noqoto halkii cilmiga loo soo doonanayay qur-aanka laga baranayay ee adduunka looga dirayay macallimiintii qur-aanka bari lahayd kuwa kale waxaa laga yaabaa da-diinu inay yar tahay laakiin waxaan doonayaa inaad xasuusiyo mas-uuliyadda idin saaran way weyn tahay inaad qur-aanka ilaahay xifdidaa mas-uuliyaddeedu way weyn tahay xilkan ammaanadeenna saaran midka weyn baa ku saaran waxaa la doonayaa inaad qur-aanka akhrigo inaad caddhafi kalna qur-aanka barto dadaalkaasaa ku sugaya waxaa la rabaa inaad macallimiintii bari noqoto waxaa la rabaa inaad noqoto dadku arrinay qalad ka fahmeen na inaad saafaan doonayaa culimmada iyo kuwa qur-aanka xifdiyey waa inay qayb ka noqdaan maamulka dalkan waa inay soo galaan golayaasha deegaanka waa inay wasiiro noqdaan waa inay dalka dhismihiisa doorkooda qaataan ilaahay waxaan ka baryayaa doorashooyinka soo socda in culimmo fara badani ay ku guulaysatay inay golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka inoo soo galaan oo ugu yaraan golaha ay ku jiraan ay xasuusiyaan ammaanada iyo xilkeeda iyo waajibka saaran waxaan aaminsanahay diintu inay tahay waxaynu wax ku bedeli karno waxaanan aaminsanahay in kitaabka ilaahay iyo ummaddiisa ummaddan kitaabkaasa loo soo dejiyey waa ka sababtana loogu dhaariyo marka ammaanada aanu qaadayno nin walbana kitaabkii lagu dhaariyo waaga yaallaa allah naga yeelo madaxda xasoota ammaanada iyo dhaartiina la mariyey intaa hadal ka dheer waan jeclaan lahaa inaan idinku idhaahdo laakiin waktiga ayaa inoo saamaxayn ilaahay waxaan ka baryaan alla idin barakeeyo oo aa noqotaan muslimiin wanaagsan oo markay weynaadaan iyo imakaba ka shaqeeya wanaagga adduunka wanaagga somalilan wanaagga caasimadda hargeysa idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad qur-aanka u akhridaan dalkiina
iyo magaaladiina iyo dadkiina laba saddexdaba inaad u niyooto magaaladaada adigoo qur-aan akhriyaya oo aad tiraa ilaahu magaaladayda magaalo wanaagsan oo ammaan leh oo nolol leh oo fakhrigu ku yar yahay inaad intaa ilaahay u baridaaba wax weyn u akhri qur-aanka magaaladaada u akhri dalkan qur-aanka u akhri dadkan walaaladaa waalidkaa jaarkaaga inta magaalada iyo dalkaba kula nool u akhri qur-aanka waxaan aaminsanahay haddaynu intiinaa xaafidiintiihi weyga soo socda haddaad u fadhiisataan idinkoo niyoonaya inaad magaaladiina qur-aan u akhridaan in ilaahay weyne qaadirkii nagu nimcaynaya magaaladeenna oo wax walaynu u baahannahay ba ilaahay ina siinayo culaysku kuwa haystay magaalada kanoona ilaahay ka dulqaadayo kuwa xanuunsanaya in ilaahay ku caafiyeyo biidhnillaahi tacaala u akhri markaa qur-aanka adigoo addoommaha kale ee magaalada kugula nool ilaahay uga baraya kii culaysku haystay ina culayska ka dulqaado madaxda in ilaahay shaqada u fudaydiyo kuwa maaragtay ganacsiga haystay in ilaahay usii barakeeyo kuwa fakhrigu haystay in fakhriga alla ka dulqaado adigoo intaa odhanaya ilaahay ka bari oo u akhri qur-aanka in nimcada ilaahayna siicirka ku maqan oo roob khayr qaba oo inoo soo saaro calaf oo inoo soo saaro cunto in ilaahay subxaanahu wa tacaala in allayna siiyo halka ugu dambaysa waad ogtiin oo dowladda hoose waa qoys keliyata weeye halka waxaa fadhiya agaasimahaygii qorshaynta iyo horumarinta ee caasimada halka waxaa uga qalin jibinaya saddex habloodoo adeer u ahay hablaha aan adeerka u ahayna si gaara ayaan ugu ducaynayaa ugu hambalyaynayaa ilaahay idinkiina waxaan ilaahay ka barayaa waxaan ilaahay ka baryayaa dadaalka uu aabbahood ku bixinayo dowladda hoose in ilaahay iyaga wax ka soo gaadhsiiyo oo ilaahay barakeeyo aad iyo aad iyo aadna anigoo matalaya dowladdii hoose ayaan adeer idin hambalyaynayaa weynaada qur-aankaa baratay kuwa anfacaa allah idinka yeelo qaar dalkooda iyo dadkooda iyo waalidkood baa anfacaa ayaan ilaahay idinka baryayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilifteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal sooshiyal miidiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlayn gemiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban.